مان وقع شرطه بحيه ان هلك نوغه ما حد عليه ادبه وما حسنتي انت كلمه دول كل دي غريان كبوري وانا ساس وخله اني سميه مركه دوله نمده وحوي وواحد لو تلا غلى ان حدك ودا وداغان ان لو قبسد سيدي لو قبس سيدي تا لو سورته غلين لهانا طبعا واحد لو باهي خيرات بالو باهي ريزورس بالو باهي واحد لو باهي العقبه بالو باهي دخل بالو باهي ka ashurta la iska qaada wax kale ma hayo tii loo suurta gelinaysa adeegyada ay naga wada dhaxaya ee kamid tahay nabadu abeeralinta nabadgelyada garsoorka waxbarashada caafimaadka oo tii loo suurta gelinaysa marka maadaama ay sidaa tahay qof walba muwaadiniba waxa ku waajiba wixii ashuur ay ku soo hagaagay ku soo beegmay inuu bixiyo si hagar laan wasiir hadii la eego dhinaca kale xagga bulshada hadalaynta ugu badan ee dadku ay sheegaan waxay raadaan waqtigan xukuumadda Muuse Biixi joogtay iyo wasiir Sacad Cali Shire dadku waxa inta badan ray caamka kamida qufl iyo handaraab iyo waxba jira hadii marba ay timid lacagtaasi kororka miisaaniyadda iyo dakhliga dalka soo galayo bulshada in ay lacagtii circulation ku sameeyso ku noqoto taa dadku fikirka ay ka qaban balkoor u jiray waa fikir jiray weey laakiin xaqiiqdu waxa weeye anagu waxaan ku shaqeynaa miisaaniyad shilin walo soo galay lagu qorsheysan yahay shilin walo baxana sifo qorsheysan buu ku baxaa marka maadaama dawladdu lacagta ay ururisay ugu adeegto dadka ugu adeegayaana ay mushaar ku qaataan lacagtan bixinno boqolkiiba sagaal iyo afartan waa mushaar bishu intaanay dhammaanin sida caadiga ayuu qof walba mushaarkiisa la siiya waxaa soo raacay waxa weeye waa hawl socodsiinta wixii shidaala dayactira stationery waxyaabaha noocaas iyagana sidii loogu talagalay bil walba wasaarad waliba hay-ad waliba way ula baxday wixii loo qoondeeyey bishaas waxa jirta gaadiidka marka nambarka laga bedelayo oo kale iyo kala wareejinta gaadiidka wasaaradda jidadka iyo wadooyinka waxa ay qaataa lacag $200 in aan ka yareyn lacagta golaha wakiilada Soomaaliland sharci dejintu way diideen u soo celiyeen haddana wasaaraddu way qaataa lacagtii arrintaa sharciyan sidoo aragtaa soo celiyey baarlamaan waxa weeye waa qaadashada bleerka waa qaadashada bleerka markaanu horta sidii ay ku soo celiyeen baarlamaanku ayaanu u qaadanay saas baanu kugu dhaqan gelinay khasab cidna kuma aha inay bleer cusub qaadato oo kharashkaa gasho qofkiisa doonaya dee dabcan waa sistem ka wanaagsan keenii hore dadkuna runta iyagaaba jecel berigii hore gaadhigu wuxuu qiimihiisu ahaan jiray lambarkiisa oo gaadhiba gaadhigu ka lambar dambeeyo uu ka qiimo badnaa inkastoo laga yaabay diin kaba gabowsan yahayba kii kala marka horreeyey inkataas uu meesha way ka baxday markaa dadku waxay qaataan ka dambe iyagaa jecel inay qaataan marka qofkii laakiin doonayay kiisii hore inuu haysto wax ku khasbaya ma jireen overtime-kana waa la isla wada yaqaanaa gelin dambe ama shaqadu marka ay wax xilli dheeraada shaqaaluhu qabanayaan wasaaraddu ayaa sharciyan ay xaq u leeyihiin qaataan lacagta iyada warab horta way jirtaa waa la iska qaadaa waxaana anigu xaniga iga horreeyey waxaana mana loo soo rogaan mana si loogu daryeelo dhallinyarada intay ay tahay inay joogaan subaxii 7:00 to 2:00 waa dadku doonayaan in lagu dhiiri geliyo oo aanay mataqaanaa lacag si kale loo siiyo ayuu jeedada hebaan filayaa.